madrasada alansaari magaalada berbero oo lagu barto xifdiga qur-aanka kariimka ah ayaa munaasibadiisa dugsiyeedka ardayda ay ku sii sabootiyeen ee ardaydu ay ku galayeen fasaxa u qabatay munaasibadaasi oo ka dhacday barxadda madrasada waxaa kasoo qayb galay maamulayaasha shirkadda telesom dahab shiil maamulaha kastamka berbera mas-uuliyiin ka socota shirkadda db well ee maamushada kadib berbera guddoomiyaha ganacsatada gobolka saaxil ugu horeyn waxaa munaasibadaasi hadal kasoo jeediyey maamulaha madrasada sheekh jimcaali maxamed xaashi iyo gacan kuhaynkeeda qayb weyn ka qaatay magaalada oo ardayda dee meesha dhigataa majaan bay ku dhigtaanoo waa free weeyaan waxba lagama qaado hadday leer tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday tahay macalimiinba waxaa madrasada gacanta ku haya inta halkaa fadhida ay nagala soo qayb gashay amba shirkada ahaato amba tekada ahaato amba dowlada hoose ahaato waynu u mahadnaqaynaa waxaan leenahay ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka allah u saaro ardayda imtixaan baa laga qaadaa kuwa markaa ugu sarreeyana jawaais baynu siinaa dhiirigelin baynu u samaynaa sanad walbana halkudhigayna waxa weeyaan inaan hore u soconno iyaguna intii munaasibadu socotay waxaa hadalla kasoo jeediyey maamulaha shirkadda telesom ee magaalada berbera mustafa cali cumar maamulaha shirkadda dahabshiil group berbera salebeen cabdilaahi cadib waxaan isleeyahay madrasada alansaar waxay gaadhay ilaahay subxaanahu watacaala nasrigiisii in tansurullaaha yansurkum waxay u gargaadhay xaafad runtii aynu ogeyn xaaladda iyo maraaxilka ay ku sugnayd oo maanta gaadhay darajo aad iyo aad u sarraysa madrasada albilaabiya aan ogaa inay caruur ahaayeen qaar ka mid ah iyagoo caruur ahaabay bilaabeen maantana macalimiin bay ka yihiin madrasada runtii aniga farxad weyn bay ii tahay inama iyo hablaba inaan xafladda xidhitaanka sanadka ee fasaxa ramadaanka lagu gelayo aan ka soo qayb galo ka qaybgalkaasa aniga igu filan iyaguna waxaa hadalla kasoo jeediyey maamulaha kastamka berbera cabdiraxmaan ciro hibo oo ka socotay shirkadda db well yuusuf cali nuur guddoomiyaha guddida ganacsatada gobolka saaxil maxamed suufi oo ka mid ah hay-adda tayada ilaalinta badeecooyinka somalilan hayaa idinku fadli badan qofka qur-aanka barta ee dhigaa waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa macalimiinta madrasadan oo juhdi badan geliyey madrasadan dhismaha waa la dhisi karaa waa laysu iman karaa shaqo kale waa la qaban karaa laakiin waqti in la geliyo ayaa wax kasta ka muhiimsan xasuustaa imanka maxadkan wuxuu socday muddo 7 sanadood ah soo sidaa ma 7 sanood waxaa ka baxay ilaa 25 xaafid oo masaajidada ramadaanta qur-aanka ka akhriya indhaheennuna ay maanta ka markhaati kacayaan waan u mahad celinayaa maamulada macalimiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha runtii gacanta ku haya madarasadan ee aanay la-aantood suurto gasheen Actually, I'm very happy every time I see the young children really keeping Quran in heart. This is for me the best thing in life. And as Prophet Muhammad said, Al khayri fi wa fi ummati ila yawm al-din. I'm very happy to see this achievement here in Somaliland. Whatever happened in the world from attacking Islam and Muslims, but when you come here and you see these children, taas maanta quruxda iyo sharafta leh oo sees qali yahay ayaanu taagnayn aniga iyo Sheekh Jimcaale iyo Fadhi waxa runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqaa waxay xaafadana haysataa madaxdii ganacsatadii berbera iyo madaxdii berbero garab taagan gebagabadii xafladaasi maamulka madrasada alansaar waxa ay abaalmarin guddoonsiiyeen ardaydii sanad dugsiyeedkaasi ee imtixaanka kaalmaha hore ka galay iyagoo dhanka kalena abaalmarina ku maamuusay maamulada ka qayb qaata horumarinta madrasadaasi mubaarignirig star tv berbera